waxaa habeenkii xalay magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgaar ku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu xusay 18 guuradii ka soo wareegtay xilligi Soomaaliya gumeysiga ay ku xirowday isla markaana ay midoobeen gobolada Waqooyi iyo Koonfurta munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasna ay ka soo qayb galeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiro xildhibaano maamulka gobolka Kandigmada golaha malaaqiyada waxa garad iyo haweenka 10 xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa ugu horeentii munaasabadda hadal ka jeediyay qaar kamid ah marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadaas lagu xuseeyay 18 guuradii ka soo wareegtay xilligii la taagay calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed inta maamulkaana ka wadiyahan هر دولة فدرال كأي دولة كبرات كأنت إذا فهمتي أو ما أنت ميرول بنتيجة عن بسومالي أدم جيجي سومالي أدم عاول بوضع السعيو قبرتي إيو ويرك إي أضيق قفن جيه في نها وضع جيدا أمبليو سومالي من خسرود كل يوم ما يبوها هرام هنشاني قمريسي ولي ولا حرك قمريسي لي لها أكمير رايسي قمريسي تعقوف أكمير رايسي فرمو سومالي جنتل اللي Soomaalida hadoonaayti ee nimaynta barambaranta ee kontan la sidayad ee sanadgooda koobid dunyo wada ka taarada madax wadanka ku sheegti yaa faa'iido diin madax wadan bay noqon inshaalla oo ku shaqayn rajayn ee amma wali laha umada Soomaaliyeed meel ka sii roob tambal tambal gaar ahaan umada reer Koonfur Galbeed reer Baydhabo tambal waxaa sidoo kale goobta hadalka ka jeediyay taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Sheena Macalin Nuurow iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad ahna kusimaha taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad Ismaaciil Khaliif Shire geeka meel maraha meel raas la ka faaran rooga yaa haysanan dadka adniga maraha meel raas iska deewo dhinaca galgiliyo wali sanlana sanara waayna adniga garan ku jeesada ee ilaalin ah lagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa barwaaqay bashbash marka uu soo noqdo ee Koonfur Galbeed ahaan Koonfur Galbeed waxa weeye maamul goboleed ay ka mid tahay dalka ka jira shanta maamul goboleed waxa weeye gunti iyo gunaanadkii waxa goobta hadal ka jeediyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May waxaana uu mikrofoonka ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale inaan caawa anigana aan halkan madda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka gudihiisa dibadiisa inaan hambalyeyn iraahdo munaasabadan ka soo wareegtay maalintii xurriyadda ee qaateen Soomaaliya la dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed halkaas way ku midoobeen goboladii Waqooyi iyo Koonfurba marka hambali aan leeyahay waxaan rabaa oo keliya in aan hadal aan sii dheereen oo adii ogolaataan ila ka soo dhaweysaan inaan madaxweynaha ku soo dhaweeyo su-aasayna halkan khudbadiisa uga jeediyo madar madaxweyne soo dhowo ciidamada Soomaaliyeed geesiinta oo adeega militariga kororay iyo booliiska iyo nabadgelyada iyo hal maamul Koonfur Galbeed in dadweynaha ay wasi shirtu nabadda jeel oo runtii ogaa shaqaanka horeya iyo gabro oo runtii nabadda naasta joogi leh nabadda wariya taraase meod ilaan kamaanagaan madagaaga isku leh ee wayna diyaanaha sanad ku sanad siiyey ilaahay nabadii deebsiye marka dadweynaha Soomaaliyeed bay wasi shirtu aan dal ku roonaan dibadda kuma oonba wayna hambaryo bay ka sii rooga ilaahay nabadii ku tumeeyay sanad ku sanadii Geyiga Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxaa lagu xusaa 1 Luulyo waxaana ay tahay maalintii gumeysiga ay ka xorowday Soomaaliya isla markaana la taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo